hay'adda Mood Foundation ee geedka magaalada Baydhabo raashinka nolosha shir gadiisan qayb 810 qoys oo danyare aanoo san abaarta deegaanadii ku buqtaaladii goob faqaare oo deeqda raashinka lan qaybay qoysaskooda ka booqday mas'uuliyiin soo horkay wasiirka xigeenka wasaaradda marti iyo khayraadka biyo koonfur galbeed mudane Cabdullaahi Ganay gudoomiyaha gobolka Bay gudoomiyaha ku xigeenada degmada Baydhabo ee gobolka Baya mas'uuliyiintii qoysaska ku xog waray sidii meeliyo ku buqtaaleen iyo sidii haatay tahay xaaladda nololeed way ban hay'adda Amud Foundation unku mahadnaqana gargaarku biidhaamintii raashinka kuwada magaalada Baydhabo mas'uul ku dararay hay'adda Amud Foundation iyo ku hadalay deeqdo raashinka geedka Baydhabo ee ka qaybiyeen qoysaska abaarta saameeyay ee ka nool duuradka magaalada Baydhabo magaalada Dafeeda afarteeda gees waxa ka degan dad dhibaateysan aad u dhibaateysan oo haddii halka fadhiya ah Amud Foundation ma ahan markii ugu horeysay ay halkan keento raashin iyo gargaar bini'aadamka laga caawiyo haddana maanta waxaan u joognaa inaan dadkii abaaraha dhibaateysay inaan u keeno raashin anigoo ku hadlaya magaca Amud Foundation waxaan soo gaarsiinay 810 qoys oo halkan ay yaalaan dadkoodin halkan ay uga qaybsanayaan alxamdulillaah waxaan nagala qayb qaatay maamulka gobolka Bay iyo degmada magaalada Baydhabo iyo golaha wasiirada Koonfur Galbeed alxamdulillaah aad bayna nooga caawiyeen xagga amniga si loo gaarsiiyo dadkaas dhibaateysan ayagoo aan ka duuleyno fikradihii fiicnaa ay naga siiyeen iyo tilmaamadii fiicnaa dadka ugu sii dhibaateysan si aan u gaarno ayagani maanta ay nagala qayb qaateen ay halkan joogaan hadda waxa halkan ila joogo guddigii abaaraha ay ugu talagashay Koonfur Galbeed inay kala shaqeeyaan dadka dhibaateysan si wax loo gaarsiiyo dadkaasoo ay isugu jiraan guddiga maartay gobolka iyo degmada iyo golaha wasiirada intaba haddana waxaan ku wareejinaynaa bidixdeeda waxaa taagan gudoomiyaha ku xigeenka degmada Baydhabo waxaana leeyahay idinkana jazaakallaah khayran muxsiniintii soo dhiibatay oo intaan in dadkan la soo gaarsiiyo gudoomiyaha gobolka Bay mudane Cabdifatah Ibrahim Biano iyo gudoomiye ku xigeenka arrimo bulshada degmada Baydhabo oo goobta ku hadlayaan mahadnaq hay'adda Amud Foundation ga bay oo intan koynay in aan xaqiiqeyno Amud Foundation dadkii ahaa holati oo magaalada kulli oo noo kala ballagnay kowdii ballan Julaayo oo ballantaasna haayti in dadka dhabaateysan oo habaraka ay oo geek waliyo arday dabkan meelanka dambay dadka liidanka liididu aniga waxa qulaan yaa uu ka ballanay oo noo golaha wasiirada iyo gudoomiyaha gobolka iyo degmada la roobin ballan aan oo qaadan may ballan oo qaadana in dadka dabkan liidada ha qulo doonaan taas xaqiiqada geek hanbanay ilaano ka aragnay 810 qofood oo dadkan liidada ah yaa aragnay geek ka mahadnaqana waajibkii oon ka ballanay walaa oon ka ballanay gudateen Amud Foundation ee aan gudateen lana ma siin ku codsadaan in arintan ha kor dhiidan antan in ku badan oo dhabaateysan ya magaaladan ka nool taan codsiyeen ki jeeto waxaan u taagannahay aan xaqiijin inaan xaqiijino dadkii ay abaartu saameysay ee ku soo barakacay degmada Baydhabo oo aan ka xaqiijino dadkii inay yihiin dadkii saxda ahaa loogu talagalay inay dadkan ay yihiin dadkii ka soo qaxay abaaraha oo ayna yihiin dadkii saxda ahaa waxaan indheen ku soo aragnay dad aad u liita oo ay ka muuqata abaartii qoysas aad u tiro badan oo ka yimaaday jihooyin kala duwan sida micnaha jihooyin kala duwan ku hareeraysan gobolkan Bay marka waxaan aad ugu mahad celinaynaa Amud Foundation sida hagar liida ah ay ugu howlgaleen dadka si qaabkay ku soo xuleen maxaa yeelay dadkan waa dadkii aadka u liitay waxaan aad ugu dhiirigelinaynaa hay'adaha kale ee ka shaqeynaya arrimahan gargaarka ah inay ka taxadaraan xulitaanka dadka maxaa yeelay dhib badan oo ka taagan ayaa jira arrimahaas oo nagu soo laalaabtay waxaan maanta xaqiijin meeshan aan u taagannahay inay yihiin dadkii saxda ahaa micnaha oo ay abaartu saameysay wasiirka xigeenka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyo Koonfur Galbeed mudane Cabdullaahi Ganay oo ka hadlaya magaca gole wasiirada Koonfur Galbeed yaan ku mahadnaqay hay'adda Amud Foundation gargaarkii aan fidiyay qoysaska abaarta saameeyay ee ka nool magaalada Baydhabo
ويبان وزير كوسو شاقه انتان كفلنا ان داقضون كريا لباتة بادن يكو جارت ديگانا دا كونفور قال بادا وسوانا كباغي انسي ودجير لنك قرم دا اني ايدا كفرح سنة داد كي لنك ترق قال اني داقضا او عمود فانداشن ديرسي دي مينو بالن قادن اني شاقدان سي ودد دونان اني داد كي لنك ترق قال او تاوالي سناي او حقاحي او كوكوي دقمويك او ابارستان ديگانا دا كونفور قال باد كومي دا damaantiyo in iyo waldeesii doona insha Allah noo balan qaadeen may kale Amood Foundation wade ee bi daamin oo degmada Baydhow qaxootiyasha ku wade iyana kama hanagaan ee tan kale may waha deegaanadan dhibaato badan ku jirta ama ka filan wala geek la qaybiyahay oo 850 qos oo geek international la kasiyahay may barajeen hay'adaha samafalka dhamaan sida Amood Foundation in ka deeydan sidi oo raashin qaybiya marka may ba eedanka ma hanagaan markasta oo aan garab suruugna dadka walaalaha dhibaateysan oo xoolaha iyo beero jaha ku tabeen oo iyo saddex sano beero jaha waxaan ka baana biilan iyo raashin laan ka darsantii in geek dadka lanka tirgalay oo Ilaahay waafaji in iyo wal helan in ay leeyahay Amood Foundation sidii lanka tirgalay oo lindersi taasoo hay'adaha kala baaqanka diraane dhamaan gargaarka wadan inii oo injoya international ka local ka inii oo deersiyaan dadka walaalaha deegaanka Koonfur Galbeed kaliya ma magaalada Baydhabo ee gobolka Bakool degmada Eelbarda Diisoor qasax dheer buurha ka deegaanka dhan Koonfur Galbeed ma barajeen inii oo wal deersiyaan inii hay'adaha sayti samafalka la ka targa dadka abaaro walaalajo muxsiniinta walbasada oo sadaqaysto iyo aan may leena inii dadka ganacsatada walaalaha iyo xoola Ilaahay si inii yoon dadka walaalaha dhibaateysan wal deersiyaan taas oo nanka baaqan inina kasta jeeb jeeb wal ku dhiibo dadka walaalaha dhibaateysan geeg oo durufta ku nool oo roobka dhaxanta ka dhiyaayd oo baahidayd may baan rajaynaa in dadkaasi si linga tirgal wal deersiyaan ee dawladda Koonfur Galbeed may ba garabsanta qof alaala qofkii oo walshaan liitir biyo ba naqadan in deegaanadan Koonfur Galbeed la deersi ee dadka linga tirgalin galantiyo deeraan ayada ma Faisal Dahus warbaahinta Koonfur Galbeed Baydhabo.